madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka waanba baxay dalka Itoobiya oo la sheegay inuu martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Madaxweynaha ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedada safarkiisa faahfaahin warbaahinta ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Maxamed Xeer Faratoon. Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaan u tagayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyay Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaa safarkaas ama casuumaddaas waxay ahayd mid la isla oga. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen madaxweynuhu goormuu tagayaa Itoobiya. Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana waqtigoodii la gaaray, maantuuna tagayaa isaga iyo waftiga la socdaan. Insha allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaato lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahayay idinka siin doonaa. Dalka Jabuuti waa dal walaal aanu nahay, labada madaxweyne waa heel walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhigi karaa Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaan ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada AMSOM ee dalkeenna Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMSOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin waqtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaallo oo runtii loogu soo jeeday ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2 oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. waxaana filaynaa waqtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMSOM walaalena AMSOM dadaallo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka transition planka, siyaabihii AMSOM ay u bixi lahayd, ciqaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMSOMta ay banaysana. Waxaa loo diyaarinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda insha allahu tacaala sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka, ayna wax walba ay ku dhammaan doonaan.